أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند حوق حساسية دوهاني محمد عبدالله فرماجو أو مشاركي شقالها قبل كبنادر دورا شاكو قليا إيا عباشا حوقان أو كتمد شقاليه قبل كبنادر كدواد كنتون دالين يرا أهي أو كشقيسة قبل كبنادر إيا عباشا حوقان كموجيه مشار لآن حوق له ayaga oo sanad iyo dheerad ahna ay ku guul dareysteen inay helaan xuquuqdoodi dhalinyaradani oo qarkood la hadlay idaacadda kulmiya ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan sanad la meermeerinayay markii dambana loo sheegay in cabashadooda uu wax ka qaban karo oo kaliya guddoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish fadeexadan culus ayaa mar dhaweeyd soo baxday cabashadeena waxaan ka bilaawnay agaasimaha oo wax war ahay kama helin waxaana u gudbinay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha oo markii dambe noo sheegay in arinteena uu gaarsiin doono Umar Finish laakiin wax jawaab oo cad nooma soo sheegin ayuu yiri wiil kamid ah oo la hadlay idaacadda magaalada Muqdisho ee kulmiye arin dheer iyo mujamila dheer waxaa naloo sheegay in arinteena ay ka sokeyn guddoomiyaha annaga waqtiga waa noo saamixi waayey in aan la kulanno guddoomiyaha hase ahaatee lacagteennii ma helin ayuu yiri si kastaba ha ahaatee Umar Finish iyo dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa lacagahaasi u qorsheeyey in ay doorashada ku galaan waxay dalbadeen in arintan uu soo farageliyo madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaadi dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo maadaama mushaarkii xaqa u lahaayeen ay la'yihiin muddo sanad iyo in ka badan waxaan isugu jirnaa agaasimayaal agaasimo waaxeedyo shaqaale isugu jira kuwa xafiisyeed iyo kuwa nadaafadeed ayuu yiri mid ka mid ahi oo la weydiiyey qaybaha ay shaqaalaha mushaar la'aanta ka cabanayaan isugu jiraan ma ahan markii ugu horreysay ee shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ay ka cawdaan mushaar la'aan ilaa haddana ma jiro wax war ahi oo ku aadan arrintani oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Umar Finish ayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed gabi ahaanba isku dayaya in ay doorasho ku galaan islamarkaasina laaluush xooggan ay ku dhiibaan dhinaca kale askari si jees-jees ah ku dilay maamudda ah oo haddana diiday in la badbaadiyo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay hooyo Khadiija Maxamed Nuur oo ahayd haweeney aad u weyn askarigan ayaa hooyadani dilay waaberigii hore ee jimcihii isagoo diiday in la soo qaado goob caafimaad ahna la keeno taas oo keentay in dhiigbax ay u geeriyooto hooyadaasi haweeneydani la dilay oo da'deeda lagu sheegay 50 jir ayaa maqaaxi ku lahayd deegaanka ceelasha biyaha iyadoo gacanta ku haysay nolosha 4 caruur ah oo wax barata iyo waalidiin oo da'ah ehelada maama Khadiija oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askari ka mid ahi ciidan aad u hubaysan oo gaadiid beebayaal ahi wata oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho una socday dhanka afgooye uu dilay haweeneydaasi sidoo kale ehelada oo tilmaam ka bixiyey ciidankaasi ayaa sheegay in ciidankaasi laga kaxeeyey xerada Nacnac oo ku taala degmada Wadajir isla markaasina ay u gudbeen dhanka iyo degmada afgooye waxay sheegeen in askarigaasi uu si jees-jees ah u dilay maama Khadiija Maxamed oo u soo kallahday in ay shiddo maqaaxidda inta aan laga soo bixin salaadii subax ee jimcaha ugu dambeyntii ehelada waxay dowladda ka dalbadeen inay u cadaalad fasho oo la soo qabto askarigii dilka geystay ee dilay Khadiija Maxamed ee haddana dadkii goobta ka ag dhowaa u diiday inay u qaadaan goob caafimaad si nolosha loo badbaadiyo si kastaba ha ahaatee waa uu dilay islamarkaasina waxa uu yidhi dhaawaceeda lama qaadi karo ugu dambeyntiina waa ay geeriyootay dadka ceelasha biyaha ama ka ag dhowaa halkii lagu dilay ayaa aad ula yaabay islamarkaasina dhaqanka askarigaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay ninka hooyadaasi sidaa u galay miyaa shacab rag ah dhaafaya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya Cali Guudlaawe oo mar kale hor istaagay damaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin islamarkaasina marmarsiyo yaab leh u sheegay raggii loo dirsaday magaalada Jowhar saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo wakiil ka ah Farmaajo Fahad Yaasiin ujeedkooduna yahay in ay Guudlaawe kala heshiiyaan boobka qaar ka mid ahay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii afraad ku sugan xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar sida ay sheegeen xubno ka tirsan howlwadeennada xafiiska madaxweyne Guudlaawe kulan qarsoodi ah oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay madaxtooyada Jowhar kadib markii gawaari muraayada madow ay xarunta ku tageen saraakiil ka socotay Filla Soomaaliya saraakiishaani waxaa hoggaaminayay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ah qabaanka ugu weyn ee dilaaga Qusla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halka ay wehelinayeen Cabdullaahi Kulanjiis Mareexaan oo Farmaajo ku heyb ahi iyo saraakiil ka tirsan hay'adda NISA
ugana maga aaban maaliyadda oo wiilka Fahad Yaasin lagu yeero ee Muqtar Ismaaciil. Xoga Sirdoon ayaa sheegaya in Cali Guudlaabe u geeyeen magacyada shaqsiyaad uu Fahad Yaasin doonayo in la soo saaro kuwaasi oo intooda badan ka soo jeeda beelaha Ciise Mudulleed u joojeen Hilibi iyo Mobileyn oo ka mid ahay beelweynta Mudulleed ee ku dhaqan shabeellada dhexe iyo Hiiraan. Ma cadda jawaabta rasmiga ah ee ay kala kulmeen Guudlaabe, hase yeeshee ila loo qaateenahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Hiir Shabeelle uu Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxdiisa ku wargeliyey in dib ugu laabtaan Muqdisho nabad sugiddana faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka maamulkiisa. Guudlaabe oo horey kooxda waqtiga ka dhammaaday ugu wargeliyey in uu ka laabtay qorshe ay horey iskula dejiyeen oo ahaa in qaar ka mid ahay kuraasta taalla magaalada Baladweyne loo soo raro magaalada Jowhar ayaa mar kale u muuqda inuu hor istaagi doono damaca ay ku doonayaan boobka kuraasta beelaha qaar. Dilaaga Qosle Fahad Yaasin iyo Dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Sida aan horey u baahinay, madaxweynaha Hiir Shabeelle wuxuu sanadkaani doonayaa inuu dhiso musharax madaxweyne cusub leh oo ay qaraabo dhow yihiin, kaas oo ah shaqsiga ilaa iyo hadda xubnaha ugu badan ugu soo baxeen magaalada Jowhar, halka uu muuqdo doorka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Fahad Yaasin ayaa lahaa sababtii uu Guudlaabe ku noqday madaxweynaha Hiir Shabeelle, waxaana inta badan xildhibaanada maamulkaasi laga qoray xarunta NISA. Hase yeeshee, qorshihii uu ka damacsanaa Guudlaabe ee ahaa hirgelinta boobka kuraasta baarlamaanka heer federaal ayaa fashil u muuqda. Si kastaba ha ahaatee, in muddo ahi ayay ku kor socdeen madaxweyne Guudlaabe, iminka waxa uu dareensan yahay in beelihiisa uu cadaalad u falo isla markaasina waxyaabaha ay soo qoranayaan Dilaaga Qosle Fahad Yaasin iyo Farmaajo aysan nabadgelyo u ahayn maamulka curdunka ah ee fashilmayay Hiir Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii Dilaaga qarsoon u shaqaynaysay niyad xun ayay kala soo tageen magaalada Jowhar. Dhinaca kale, liiska kuraasta cusub ee doorashadooda la shaaciyey ayaa waxaa ka mid ahay rag caan ahi. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka 13 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Kuraasta ay doorashadooda ka dhacayso Baraawe waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaanada kale ah 165 Saalim Caliyow Ibrow, 44 Safiya Xasan Nuur, 161 Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin, 152 Cabdullaahi Cumar Abshir, 116 Aamina Sheikh Cusmaan, 151 Cabdullaahi Xuseen Cali, 153 Cabdullaahi Sheikh Ismaaciil, 173 Cusmaan Xaaji Cali, 150 Xasan Cusmaan Xuseen, 155 Jawaahir Cadaawe Cabdi, 180 Maxamed Cumar Dalxa, 250 Maxamed Saciid Cabdullaahi, 160 Nuur Siidow Baaba. Doorashada 13 kursi ayaa sida uu shaaciyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed kala qabsoomi doonta maalmaha Arbacada oo la dooranayo 7 kursi iyo Khamiista oo la dooranayo 6 kursi. Guddiga ayaa sheegay in maalinta Axadda ay bilaaban doonto tababarka guddiyada soo gudbinta ergooyinka iyo tababarida ergooyinka, iyada oo maalinta Talaadada ahi ee 8da bishaani ay gudageli doonaan qabashada araajida diiwaangelinta iyo lacag shubista musharaxnimada. Doorashada golaha shacabka ee dalka ayaa dardar ku socota sida uu sheegay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana qorshuhu yahay in doorashada lasoo gabagabeeyo 25-ka bishaani oo horey u go'aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran. Haddii aysan Dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Dilaaga Qosle Fahad Yaasin carqalad xooggan iyo rabshado aysan ka samaynin. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.